halkani waa magaalo xuduudeed ee Togo Chale kumanaan ka mid ah shacabweynaha magaaladani ayaa saaka arooriyadii hore isugu soo baxay dabaaldega xuska munaasabadda 18 May bulshadani oo ku dhawaaqay hal ku dhigay ku weynaniyan maalinkani sitana calanka ka kooban 3 midab ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo socod lugo ku mariyay jidadka waaweyn ee magaaladaasi Togo Chale ayaa isugu soo biyashubtay garoonka Silania Stadium ee magaaladaasi halkaasi ay masuuliyiintu kala hadleen walaal dowlku wuxuu ka dhismaa dalyaradu ka dhismaa waxa loo baahan yahay in aad ka soo mahayayd cadawga Soomaaliland danka soo wada jeesataan ilaahay nabadgelyay noogu dhameeyo doorashadana ilaahay nabadgelyay noogu beersiyo ay nooguna dhameeyo wixii naga kuna dabaylaha qaadaan waxaan ka hadlayaa labada xafladood ee istuliyaal tii gobolnimada gabilay oo miiska saaran iyo tii 18 May ee dhiiggeena raacday ha guulaysato iyo awurno balse waxa ka dhashay in midowgii aynu ku hubaynay in midowgii ay waxyeelo ka soo gaadhay bulshadeena in midowgii aynu doonaynay in innaga laynagu duqeeyo innaga laynagu waxyeelleeyo innagu aynu qaxooti ku noqono in badan oo waalidkeenna aynu jeclayn ummadan xabsiyo ay dhiiggooda u shubaan oo ina fooga huraan hooyooyin badan hooyooyinkeena inay asa u qaadaan maanta reer Jaale waxay muujiyey cududoodii taageeradoodii qarinimadoodii waana ku hambalyeenaya hambal yaalay oo Jaale halkaasi 3 soo dhacay soo ornay maanta wuxuu maraya halkii ugu fiicneed oo ah waxay dunida ka filaneen waa ictiraafkaasi oo ay keentay xukuumadda gobolka Kenya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waana ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadday tahay ictiraafka uu runtii ku tallaabsaday oo loo keenay hadday tahay isagii xukuumaddiisuba waa maalin farxadeed maalin dadku ay isugu yimaadeen inay qaranimadooda muujiyaan waa maalin ay xoog u soo baxeen dadweynaha oo Jaale aan had noolaato Soomaaliland had noolaato cadowgeyguna ha dhaco cadowgeyguna ha dhaco sanadkaas sanadkiisana ilaahay ha inuu gaarsiiyo barxus iyo barwaaqo inay yareen noogu filanaya niyad ballaadhan arrintaasi waxa la soo dhaweynayaa si bogaadinimo mudan arrinta labaadna waxa weeyaan arrinta gobolka Gabeel oo aad iyo aad ugu baahnaa muddo dheerna sugayay gobol noqdo isagana soo dhaweynaya waxaanan rajaynaynaa munaasabadda dabaan inay magaalada uga jaal noqoto magaalo degmeeya waxa maanta halkan aan uga mahadcelinayaa dadkii iyo mujaahidiintii ku soo geeriyooday qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xoreyntiisii iyo soo celintiisii ayaan leeyahay intii ku geeriyootay Allah u naxariisto intay ka joogtana ilaahay tubidhaafasiiadnay in lana ictiraafo waxaana maanta u horseedayaa dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya waxaana ka shaqeeyey oo dadaalka ay tacab kaa geliyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynaan hambalyo tihiin in gobolnimadii gabeelay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha wasiiradu ay qalliga ku duugeen in ay ansixiyeen oo loo gudbiyey golaha baarlamaanka waxaanu leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo intii kale ka shaqaysayba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin in qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maalintii midaysay dhammaan kala duwanaanshaha shacabka ka dhigtay mid midaysan oo dhinac lagu soo wada jeedsado horumarka iyo wadajirka isutanaasulka ismaqalka kala dambaynta iyo horumarka ayay maanta maalintani hooyo u tahay waxaynu leenahay sannadkan iyo sannado kale oo badan ilaahay nabad iyo barwaaqo wadankeennu ictiraaf leh haynagu gaadhsiiyo eynaynaa go'aanka geesinimadale ee uu qaatay ee uu weli ugu jiray inuu wahiiliyo qarankiisa isagoo sodon jira uu ku biiray janhadii yeesanan maanta madaxweynuu ka yahay soomaaha ruux loo keenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado xamse cabdirashiid sheekh diris MMTV degmada Togo Chale macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xirmada casriga ah ee Kaynaan waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guuleysatay xirmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah